gabadhan idin muuqata waxay kamid ahayd mid kamid ah fanaaniinta ajaanibta kuwooda ugu caansan uguna saameynta badan. Nasiib darrada hadaba gabadhan yar qabsatay waxay ka dhalatay qoys aan dan karayn, aad u xun, siyaabo qaldan uga faa'iidaystay, ku takri falay. Sidoo kale arrinta xaruunka badan ayaa waxay tahay waxa gacanta ku dhigay oo qalbigeeda degay nin aad u xun oo nolosha ka dhacay oo cabtooy ah, asaguna sidoo kale ujeedkiisu ahayd inuu gabadhan miskiinta ka faa'iidaysto. Xaqiiqada gabadhan markii balaad u qabsatay ee dib lagu ogaaday shacabkii iyo taageerayaashii ay ogaadeen, qisadeedii mugdiga badnaydna waxyaab far badan laga qoray oo dib loo fiiriyey, waxay noqotay qisar runtii aad u saameyn badan, aadna u xanuun badan. saaxiibyaal, ku soo dhowaada qisada xanuunka badan ee fanaanada Amy Winehouse. Intaana qisada hore ugu socon, waxaa xusuusin mudan bacdadan gabadh taageerayaasha ka mid ah baa aad igu adkaysay. Marka hore kumaan baraarugsanayn, laakiin dhowr jeer ayaan fariinteeda arkay ayadoo iga codsanaysa inaan ka hadlo qisadan. markaan qisadan sii dhuuxay oo baadhitaan sii sameeyeyna, waxaan ogaaday qisadan inay u qalanto inaan muuqaal ka sameeyo oon idinla wadaago. iminkii haatana saaxiibyaal, horahan ugu soconno dhacdadani oo faahfaahsan. saaxiibyaal, fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Amy Winehouse asal ahaan waxay ka dhalatay qoys yahuuda, waxaanay dhalatay taariikhdu markay ahayd 14 Sebtembar sannadii 1983. gabadhan aabbaheed waxa uu ahaa taksi leh, hooyadeedna waxay ahayd pharmacist. noloshoodan waxay ahayd mid iska aad u hooseysana lama odhan karo, laakiin waxay ahayd nolol iska dhexdhexaada. asal ahaan gabadhan waxaa la odhan karaa waxay xoogay hiddo leedahay dhanka muusiga oo awoowyaasheeda dadkii ka dhalatay waxay ahaa fanaaniin dhanka muusiga siiba, waxay caan ku ahaayeen muusiga nooca loo yaqaano jazz. Amy ayeydeed, yacni aabbaheed hooyadii, waxay ahaan jirtay heesa ku caana dhanka muusiga jazz. sidoo kale waxay guursatay islaantaasi nin fanaan ahaa oo lagu magacaabo Ronnie Scott. asagu fanaan heesa ah maanu ahayn, laakiin dhanka qalabka muusiga siba waxa uu aad ugu wacnaa bahalka loo yaqaano saxofoonka. haddaba gabadhani fanaanada ah aynu ka hadlino nolosheedii hore, yacni caruurnimadeedii, asal ahaan waxa u dhalatay gabadh miskiin ah, adaab leh, buuq badnayn, laakiin waxaa la odhan karaa caruurnimadiiba gabadhani faraha hooyadeed waa ay ka baxday. caruuruhu badanaa ayagoo asal ahaan u dhashay miskiinnimiyo wanaag ayaa waxa dhici karta in uu waalidka gacanta ku hayaa sabab u noqdo in ilmahaasi uu xumaado oo baaba uu faraha ka baxo. marka gabadhan ayadoo yarba ayaa waxay bilowday inay hooyadeed ka dheerayso, awaamirteeda qaadan weydo, ku af celiso, yacni hadalkoo kooban, faraha hooyadeed ayadoo yarba oo ay ka baxday. alright, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid hadday saa tahay oy gabadhan yar hooyadeed ka dheeraysa ee faraheeda ka baxday aabbaheed ahway, asagu ma u toosiyo adaabta baro? saaxiibyaal, aabbaheed waxa uu ahaa sidii qof aan gurigaba la joogin. guriga waa joogay oo waa isqabeen hooyadeed, yacni safar kumaanu maqnayn oo guriga kamaanu wada maqnayn oo waa joogay, laakiin waqti lamaanu qaadan jirin, caruurtiisa maanu waraysanayn, lamaanu sheekaysanayn. waqtiyadiisa ugu badan meelahaas ayuu isaga maqnaa, waxaan odhan jiray waan shaqo tegay, shaqa ayaan ku maqnaa. laakiin gabadha yareed ee Amy muddo kadib waxay ogaatay inuu aabbaheed ahaa khayaano leh, hooyadeedna muddo 8 sano ah uu soo khayaami jiray. arrintaas markay ogaatay Amy, runtii saameyn xooggan ayay ku yeelatay. waxaa laga yaabaa inaad qiyaasi karin oo istaraatiijiyad ka leedahay, ilmuhu muxuu ka garanayaa waalid wax khayaame iyo wax, laakiin badanaa gabdhuhu aad ayay u neceb yihiin aabbahood inuu hooyadood khayaano. weliba gabadhan saameyn xooggan ayaa arrintaas ku yeelatay markay ogaatay waqtigiisa u badanba inuu dumar kale dibadaha ugu tago waqtiga la qaato, hooyadeedna maadaama ay tahay hooyo miskiin ah, miskiinnimadeeduna weliba sababtay inay xataa ayada maamuli kari weydo, oo sababtay odaygan inuu quursado asagoo wax cabsiya ka qabinna khayaanooyin joogta ah ugu dhaqaaqo. muddo kadib odaygii suuqu isuusa galay boo shaqo kumaanu yeelan, gabadha yarada Amy waxay dareentay waxa keliya dunida ka haysato inay tahay hooyadeed. waxa gacanta ku haysay oo korisay ayadii walaalkeedba hooyadeed. waqtigaasi ayada ah da'deedu waa 9 sano, waxaanay bilowday Amy waqtigaasi ayada ah inaabay faraha ka baxdo, habdhaqankeedii sii xumaado, baadi sii noqotay, sii luntay, sii fogaato. waxay ku bilowday horta iskuulka inay jarto, ay marka qaar ka joogto, marka qaar tagto, lasoo eryo. waxay bilowday inay wiilasha la socoto, ay dhex gasho. gabadha yar mar waliba ay da'deedu sii weynaato wadamoor, dhaqankeediina uu sii xumaanayay. markii 10-aad sii gashay, sii weynaatay gabadhii yareed, adigu way sii fogaatay. waxay bilowdayba inay sii fogaato, xataa khamri wax iska cabto, tattoo iyo wax isku qorqorto. waxaasi oo dhanna hooyadeeda miskiinta ah way arkaysaa, laakiin waxba kama qaban karayso. inay dhahaan ka daawato mooyaane, waxba kama qaban karayso islaantani. islaanti way ogtahay inaanay waxba ka qaban karin, Amyna way ogtahay inaanay hooyadeed waxba ka qaadi karin. sidoo kale waxay ogtahay Amy inaanay jirin cid joog odhanaysa, waxaan ka istaag cid odhanaysa. badanaa ilmuhuna haddii uu waayo wax faraha ku haya oo waxyaabaha
dan ka joogidaada dabcan ilmahaasi waxay u badan tahay inuu si fogaado lumo Amy Winehouse dadidu markay ahayd 14 sano oo kaliya ta gabadhii yareed waxa ku dhaxay depression warwar iyo walaac iyo waxba ku furmay gabadhii yareed baab ayay noqotay dhaqtarkeedii waxa uu qoray daawooyin anti depressiona si maskaxdeeda loola tacaalo sida muuqata Amy khalas nolosheeda waa u dhamaatay waa burbur laakiin waxay lahayd hal talentiya muhiimad u horseedi karta inay horumar nolosha ka gaadho gabadha yar waxay lahayd cod ajaayib ah sida ayaydeedo kale maadaama ayaydeeda ahaan jirtay fanaanad aad u cod macaan waxaan oran karaa codkaas macaanka badan waxay ka dhaxshay ayaydeed sidoo kale Amy waxa u dheeraa cod macaanideeda waxay awood u lahayd inay heesaha laxanka saarto sidoo kalena inay ereyada heesaha alifto hoyoy waxa isku darsatay laxamiste songwriter yani qoraa heesaha qoraa iyo heesaha heesi karta intaas kadib markay familkeedii arkeen inay gabadhani talentigaas leedahay waxay bilaabeen inay uga faa'iideeyaan waxaana geeyeen school dhanka music oo lagu magacaabo Sylvia Young Theatre School iskuulkan oo ku yaala dalka Britain ayaa ah mid gudaha dalka Britain caanka ah waxaana soo saaray iskuulkaasi fanaaniin waqti haadirkan dunida caanka ah oo yaraantoodii iskuulka si soo maray fanaantaasi caanka ah waxaa kamid ah fanaanta caanka ah lagu magacaabo Dua Lipa laakiin Amy iskuulkii ma aanay dhammaysan sababtoo ah gabadh dulqaadka iskuul iyo wax ku dhigata le ma aha balaayo iyo kulayl ba gabadha yar durba ku furmay maskaxiyan ma degana iskuulkii waxaa ka bilowday mashaakil iyo dagaal joogta ah laba sano oo kadib iskuulkii way ka baxday dadeedo markay ahayd 16 sano dagaal iyo buuq iyo markay ka bixi weyday waan iska tag baadiri bas waan mahadsantahay halkaan naga joogad waa dhib badan tahay naga joog xaaladu markay saahayd dabcan gabadhan talentigeedu ma lumin wali waa leedahay waxay heshiis la saxiixatay ugu dambeyn muddo kadib shirkad fanaaniin caan ah soo saartay oo fanaaniintaasi ay soo saartay kamid ah The Spice Girls muddo yar kadib gabadhii ay mahayd waxay aragtay riyooyinkeedii oo si tartiib tartiib ah ugu soo muuqanaya muusigeedii oo saameyn yeelanaya dadku ay aad u xiiseynayaan durba gabadhii yarayd jeebkeeda lacag yar yar ayaa ku soo daatay waxaanay adigu gaadhay heer ilaa ay ka maaranto joogida gurigooda gurigoodii ayay gabi ahaanbaysiga guurtay guri gaara oo meel gaaro nefisa ku yaal ayay gadatay xaggaasi ayay iska degtay waxaana bilowday in muusiga ay hore ugu socoto waxaa tiri saaxib imi kayaan xagta saaray waddadeenu baahna gabadhii ayada ahayd Amy waxay markiiba soo jiidatay indhaha shirkadda weyn ee dhanka muusiga lagu magacaabo Universal shirkaddii ayaa gabadhan la soo xidhiidhay waxaana ka codsadeen inay u sameyso album dhammaystiran nun qoftaadan caadi ma tihid waanu kugu haysanaa bal hal album aan nagu imaamad annaguna lacag waanu kaa dhargine laakiin gabadhii ayada ahayd noloshii ayay ka sii dhacday waa ay sii fogaatay waxay bilowday inay baararka iyo kalaabyada habeen walba ay taagnaato khamri ay nafta isaga qaato sigaar ay cabto qashin iyo xashiish balaayo ay isticmaasho lacagihii wixii waxba u noqdeen fursad ay maandooriyaasha ku isticmaali karto laakiin ayadoo saatahay xaaladdaasi foosha xun ay ku jirtay waxay ku guuleysatay inay sii wado dhammaystirka albumkii ay Universal u dirtay ugu dambeyn albumkii ayay ka gooysay oo dhammaysay waxaana soo baxay sanadii 2003 albumka magaciisu waxa ahaa Frank magacani Frank ay albumkeeda u bixisay waxa ahaa magac fanaan hore American ah oo ay crush ku ahayd ilaa caruurnimadeedii jecleyd markaan ninkaasi odayga ah jecleyd ayay albumkeedu ugu horeeyay oo magac dartay alright kaas wax shaqo kuma laa mowduuca inay halkaas aga naga tuur hadaba saaxiibyal albumkeedu ugu horeeyay ba gabadhan waa uu kala kacay ayadoo lagu sababay inuu albumkaasi uu kala kaco horumar fiican u sameeyo inay heesaheeda ku baraxday style ka loo yaqaan jazz oo waqtigaas runtii dadka aad soo jiitay still waxa la oran karaa horumarka iyo hanaqaadka fanka waqtigaasi waxa uu ahaa bilow laakiin bilow fiican ayuu ahaa waqtigaasi ayada waxay awood u yeelatay inay guri ka gadato Camden Town markale Universal waxay ka codsatay gabadhaasi inay u soo saarto album kale oo heesa nasiib darro saaxiibyal waqtigaasi ayada gabadhani waxay la kulantay wiilkii nolosheeda iyo mustaqbalkeeda burburin lahaa waa nin lagu magacaabo Blake Felder Civil labadana daba saaxiibyal farqiga u dhexeeya muxuu ahaa gabadhani waa fanaanad fanka oo bilow qurux badan u yahay mustaqbal iyo aayo fiicanna kale dhanka fanka ninkana waqtigaasi ayada waxa uu ka shaqeyn jiray club walibana shaqada uu qabin jiray waxay ahayd kaararka ayuu qaybin jiray walu fiirso waa kaaf iyo kala dheeri waa laba qof oo daraj ahaan marka la qiimeeyo dhanka nolosha aan haba yaraatay wax shuqul isku lahayn oo aad u kala fog laakiin baalka dooxa la yiraah ma yaqaan qofkan waa nooca qofkan noloshiisa hooseysa qofkan ma yaqaan waxaas oo dhan gabadhan aragtidii koobaad ee ninkaasi aragtayba way ka heshay jag ayaa ku tiri markaas aragtayba ninkanna fursad ayaa u ahayd ba gabadh fanaanada oo mustaqbal fiican leh turba caana oo anoo kaararka qayqaybiyay jeclaatay appapa Hi.
halkaana waxay ka bilaabeen labadan qof xiriirkoodii jacayl waxay noqdeen laba qof oo wada socda waqtiga wada qaata wax wada cabba wax wada cuna they were boyfriend and girlfriend that they wuxuu u yahay more than friends okay hadaan ku raaco waran labadan qof xiriirkoodii markuu socday muddo hal week oo kaliya 7 maalmood oo kaliya gabadhan jacaylka ay u qaatay ninkan heer waxay gaadhay ay magaciisa tattoo ahaan isugu qorto jirkeeda asaguna sidoo kale uu dhagta hoosteeda magaciisa ka qoro yaani marba hadii sheekadu tattoo isla gaadhay de waxa weeyaan jacaylkoodu waa jacayl waaliya oo xad dhaaf ah laakiin arintu saamaanay ahayn xiriirkoodu waxa waa xiriirkii ugu foosh xuma abid durba waxa bilaabeen inuu midba midka kale khayaano ninkii ayaa waxa bilaabay inuu khayaano sidoo kale ayadna waxa ka daba bilowday inay khayaanto rag kale u tagto isna nimanka niman kale ah isna naaga kale u tago isku dhacaan heshiiyaan ayada khayaanada uu ninkan u geysanayo iyo nagahan kale wax culaysa kuma ahayn ayada laftirkeedu waa khayaanisi tan kamaana gelin ilaa uu la yaabay oo la fariisto ku yiri what is wrong with you maxaa sidan nimanko kale ugu dhaqantaa hadaan khayaano kuu geysto kuma dhibayso wax dhiba kuguma hayso adigii wax weeyaan khayaanooyin baa sameysaan niman baa iskala socotaa waxba dan kama lihid waxay fahansiiyey maxaa qaldan dadna waxay ugu jawaabtay maalintaan ogaaday aabbahay khayaanada iyo dhibaatooyinka uu ku hayo hooyadii intii ka dambeysayba saameynta ay ugu yeelatay baa waxay keentay inaanan waxba wadan ka yeelan si kastaa haato horta gabadhan ninka aad ayay u jeclayd xiriirkii dulqaadkuna mar walba dhankeeda ayuu ka socday oo isagu waxa uu ahaa nin nolosha ka dhacsan si kastaa haato in mudda markay wada socdeen uu dhibaatooyinkoodii buuqoodii batay ugu dambeyn ninkii Blake ahaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu gabadhan isaga tago waxa uuna ku laabtay saaxiibtiisii hore arrintaasi oo qalbi jab ku noqotay fanaaneedii Amy intaasii kadib waxay bilowday iyadoo markeedii horeba khamradii waxa si cabbi jirtay inay laba jibaar ka dhigto oo ay si waali cabitaanadaas ugu daldasho yacni qoftan waxay bilowday markuu ninkan ka tagay kadib inay zaaid u sakhraanto nolosha ka dhacdo oo ay xataa masraxyada lagu arko iyadoo dhalooyin khamriya sidato iyadoo heesayso xataa maykii haysata ayay bahalka cabbi jirtay khamradii ay sida zaaidka ugu cabbi jirtay gabadhan damage iyo saameyn nafsiyana ayuu ku yeeshay waxaana sabab u ahaa inay cabitaanadaasi zaaidka isaga badiso qalbi jabkii murugoodii ka qaaday saaxiibkeedii jecleyd ee ka tagay isla mar ahaantaana welibana ka doortay agastiisiina dib ugu laabto gabadhani suuxi markay soo toosto xagga dadku dee cabitaano caadi ah iyo cuntooyin ku fikir iyadoo khamri weys waqabsanaysay ku bilaabisay subaxeeda hadaba shirkaddii Universal ee gabadhan rajo ka sugayay ee islahaa albam fiican bal haydin soo saarto ayaa waxay bilaabeen gabadhan inay awooda saaraan cadaadiyaan isku dayaan bal inay toosiyaan si ay isu daba qabato si ayna nolosha uga wada dhicin hadaba shirkadda Universal talaabo fiican ayay qaadeen waxay yiraahdeen bal horta albamkan iyo waxan iyo heesaan inoo haki gabadhan haynu geyna rehab rehab waa meel lagu dabeebo lagu daaweeyo dadka addictionka ku noqdeen ama se qabatiimay gabadhii bay soo bandhigeen waxay ku raadeen waxaan doonaynaa si aad u noqoto gabadh adag oo wax tar leh oo wixii u wanaagsan iyo wixii xun kala garata inaad markii hore istaaweysid cabitaanadan xun xun aad qabatiintayna aad ka bogsootid marka waxaan ku geynaa xarunta rehab ee lagu la tacaalo dadka khamrada qabatiimay hadaba Amy waxay tiri okay waan ogolahay laakiin aabahay ayaa arintaasi weydiinayna haduu aabahay arintaasi igula taliyo oo raali ka noqdo waa caadi hadii laakiin uu dhahdo maynaasana saga wado sidaana saga wadanaya dabcan de aabo walba waxa uu jecel yahay horumarka gabadhiisa waxaana ka talayaa de ayaha mustaqbalkeeda laakiin aabahani no sida maaha aabahan waxa uu kamid ahaa danaystayaasha ugu waaweyn ee gabadha yar ee miskiinta ku daba noolaa oo ka danaysan jiray arinta gabadhii markuu maqlay ee uu maqlay in Regan iyo rehab waxa ku yiri gabadheedi talaanku siinaya waxaan ay ka sheekeynayaan shirkadan hadhigaysan cabitaanadin iyo khamrigan iyo waxaan waa wax iska caadi ah ana cabba dadka oo dhan baa cabba qof walba subax uu iska cabba maskaxda lagu dejisaa nafta u baahan asku wareerin dadkan tashuush iyo buuq iyo waxba kugu furayaan ee shakiye waxba kaama qasna asaga ujeedkiisu waxa weeyaan in albamkaasi ay doonayso shirkadda Universal ay u bilowdo u dhameystirto si uu ahe uga faa'iido laakiin hadii lagu xareeyo xarunta rehab albamkaasi wuu joogsanayaa gabadhaasina muddo qaadanaysaa inay bogsato markay soo bogsatana go'aankeeda ilaahay oo waxaa laga yaabaa inay istiraado maba doonayaba ay ka gudubto oo ay tallaabooyin kale oo wanaagsan ay qaado ambaase maskaxdu ay taam noqoto ay fikirto ay xisaabtanto asna taa ma rabo waxa uu doonayaa baasha lacagtaa inuu sida ugu dhaqsiya badan uga shubto waxa ku yiri ab jooji waxaan albamkaaga bilow shaqada bilow waxba kaama qaldana dadkan yaani ku waalin shirkadii ayaa hadaba u sheegtay ku tiri ab saas yiri anna aba hadalkiisa dhan uma dhaafiyo saas miya okay beedana waxa kama qabna anoo adag ku dareeninay laakiin hadii aad aragteen inaad sidana okay tahay sidana wax ku wada gartaan inoo bilaabade maxaynu ku diidiba hadaba
saaxiibeyaal. Amy waqtigaasi ayada waxay soo saartay albumkeedii taariikhda ugu saameynta badnaa. Waa album dad fara badan taabtay. Waxay ku soo bandhigtay gudaha albumkaasi heeso taabanaya nolosheeda gaarka ah iyo dhibaatooyinkii ay ku nooleyd iyo noloshii mugdiga badnayd ee gabadhaasi ku jirtay. Waa albumka lagu magacaabo Back to Black oo af Soomaali ku noqonayso ku noqoshadii mugdiga. Heesihii hadoo saaxiibeyaal gudaha albumkaasi ku soo bandhigtay maadaama waa heeso qalbigeeda ka soo go'ay ayadoo qortay ayadoo aliftay ayadana si gaar ah u saameynayay oo si daran la ugu luuqayn jirtay waxay ahayd hees kastaayba midan midka kale ka dhicin oo saameynteeda wadata waqtigaasi ayada waxay la soo baxday style ayada yacni gaar u ah gabadh cabtooya oo nolosha ka dhacsan oo say doonto ay soconayso waxay sameyn jirtay indhaheeda eyeliner aad u ballaadhan inay ku samayso timaheedana siyaabo waaweyn ay kor ugu taagi jirtay dabcan taageerayaashu qofka role modelkooda mar walba suu sameeyaan gabadhan taageerayaasheeda waxay u arkeen bahaliyay khatar this is new style waxay bilaabeen inay sideedoo kale u labistaan timahana sideedoo kale ay kor ugu taagtaagtaan wow Amy stylekeeda ayadna waa qof aan waxaan damba ka lahayno noloshana rajo ka lahayn ayada qurxin iyo waxaasi kamaan ahaynba waali iyo iska taagtaag bay ka ahayd maxaa kaga galay timaha kor u taagtaag indhaha eyelinerka waaweyne who cares bay ka ahayd taageerayaasheedana waxay lahaynba wow waxay stayl cusub waa khatar si kastaa hadda saaxiibeyaal waxay hore ugu socotay ay ku mashquulsanayd waday ka shaqaynta albumkeedii laakiin ayadoo hawshaasi ku jirta oo mashaakilo fara badan oo dhanka nolosha ku furan yihiin khamrida isku daldalayso murugadii iyo qalbi jabkee ka qaaday saaxiibkeedii ka tegey ayaa haddana waxa ugu beertay waxa dhimatay ayadeed ayadeedii fanaanada ahayd oo ahayd runtii shaqsi ayada si gaara ugu dhowaa qofka keliya xanuunkeeda dareemi jiray ahayd baa dhimatay taasina waxay noqotay xanuun kale oo nafsiyan oo gabadhaasi ku soo biiray iyo culays kale cabitaanadeedii wixii bay sii laba jabaartay ayada cabitaanadii waxaan ka deysa bal inay kaga nasato isku buuqan iyo mashaakilkan ku furan yacni adigu waa cabitaanada xal ayay u arkaysay waanay dee qabatiinto ma dayn karayso haddaba tartiib tartiib dadkii la shaqayn jiray ee shaqaalaheeda ahayd waxay dareemeen gabadhii oo sii dhuubnaanaysa oo iskiini sii noqonaysa tabcaana yaa war gabadha maxaa ka qaldan cuntadii miyay joojisay nolosheedii oo malaha khamri iyo cabitaanay ku soo koobtay maxaa taloo ka qaldan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayadoo istuudiyaha gashay si ay heesaha u duubto saacado fara badan ku mashquulsanayd akhrinta iyo duubidda heesaheedii baa xoogay waxay ka soo baxday istuudiyaha si ay break qolka ugu soo qaadato kusoo yar nasato in muddaa xoogay bay qolkaasi kusoo jirtay ilaa meelaha 30 daqiiqo deetana way soo laabatay istuudiyaheedii ayay kusoo laabatay si ay duubidii usii wado haddaba mid ka mid a shaqaalaheedii u dhowaa oo gabadhan xaaladeeda la yaabanaa u walaacayay baa waxa u galay qolkii ka soo baxday balse u feeriyo waxay qolka kusoo samaynaysay qolka intii aanay gelin ka hor cunto ayaa buuxday cunto ayaa he buuxday ninkii markii u galay waxa ugu tegay qolkii oo wax cunto haba yaraatay aanay oolin gebi ahaanba cuntadii meesha taallay waa isdhaafisoo way cuntay ayay oo haddee waxaanay cuntaa cunayso waxay dhuubnidan iyo dee qalalkan kusii socda sii engegaysoon waxay maxaa qaldan markaas ayaa ninkani waxa ku baraarugay inay gabadhani la tacaalayso ay qabto xanuunka loo yaqaano bulimia nervosa oo ah xanuun dhanka mental healthiga cunto waad cunaysaa naftaasaga qaadaysaa laakiin cuntadaasi meel alaalay meelay kaa martay ma jirto xanuunkaasina badanaa waxaa keena isku buuq iyo stresska iyo waxyaabaha maskaxiyan ku furan ayaa sababa waana xanuun u baahan la tacaalid gabadhan xanuunkani kumaan cusbayn bashow xataa hooyadeed ayaa qirtay oo sheegtay caruurnimadeedii inay gabadhan cuntada aad u cuni jirtay ay xataa ku tiri hooyo cuntada waan ka dhargaasaan doonaa cuntada u cunaa kamana werwero inaan ku buurnaanayo xanuunkan inay qabto hooyadeed ayaa xataa ku baraarugsanayd aabaheed ayaa ku baraarugsanaa laakiin waxay ahaayeen qoys faashiliin ah oo ku fashilmay kawarhaynta ilmahooda gabadhan istuudiyaha markay timaado dadka lama hadlayso si unba indhaha u taagtaagaysaa gebigeeduba qof waalanba waagtahay istuudiyaha galaysaa wixii ay soo qorqortay duubaysaa way soo fadhiisanaysaa cunto fara badan bay dalbanaysaa cuntadii bay sideeda u dilaysaa oy ka dhargaysaa sigaar bay la soo baxaysaa qac khamr bay qac ka siinaysaa istuudiya ku laabanaysaa what haddaba saaxiibeyaal albumkii markii ay ka goysay dhammaystirtay waxay haddaba soo fasaxday heesteedii ugu horreysay heestaas waxaa lagu magacaabaa rehab rehab mataqaana meeshii dadka addiction ka qabo lagula tacaaliyo lagu dabeebayay rehab ayaa haddaba heesta ay waa dhigtay heestana sideeda ayay u qaraxday waana heestii ay sida weyn uga caan baxday waxaana dhacday haddaba heesteedii inay qaraxday oo daafaha dunida gaadhay gabadhiina ay
aan si noqotay meel kasta oo dhaqaaqdo Barbarasi ayaa daba taagan kamarooyin la hor orday waayay waxa noqotay aan zaida intaas kadib okay gabadhii nooshi ayaa u kala kacday hadda wax weeyaan heesahaadii ayaa u sii qarxay lacag far badan ayaa u soo daatay okay hatta wax weeyaan waxay sameyn kartaa albumkaas maratay soo saartay inay xaaladeeda caafimaad la tacaasho laakiin nasiib darro waxa nolosheeda ku soo laabtay ninkii dibka badnaa ee Blake ayada iyo Blake waxay u safreen dalka Mareykanka xaqii gabadhaasi dajin lahaa oo la tacaali lahaa oo dabiibi lahaa oo dib wax u qaban lahaa ninkan asaga horta ayaa ka daraba waxyaaba aanay gabadhani isticmaalin ayuu isticmaali jiray noocyada kala duwan ee mukhtaraadka balaayada qashinka ayuu isticmaali jiray oo nooc walba gabadhina waa u baray wax walba noocyada kala duwan ee daroogooyinka adan magacantooda ma sheegsheey kari oo runtii aad u halis badan ayuu gabadhan baray heer waxa uu gaarsiiyay caanimada yacni ay xamili kari weydaba sababtoo ah meelaha masraxyada waxa lagu arkayay ayadoo isku dhaxdaataasan oo dhacdhacaysa ayaa soo fuuli jirtay masraxyada oo aan xataa mayka qabsan karin oo gabigeediba lagu heedo milq milq laynayo oo laalaabanayo gabigeediba xaaladeedu ma degana heer dadkii taageerayaasha oo ahaaba ay gabadhaasi xaaladeeda caafimaad u warwaraan hadaba saaxiibyaal ninkan iyo faamilkeedii xumaa ayaa gabadhan faraha ku hayay oo nolosheeda sidaa u qasayay ilaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhani daroogooyinkii iyo khamri balaayadii isla dhacaysay sabab u noqotay inay gaadho heer overdose iska badiso oo yacni xaaladeedii xumaato dhakhtarka loola xararo doktorkii markuu arkay gabadhan xaaladeeda caafimaad iyo gudaheeda waxa daroogo iyo qashin ka buuxday markuu arkay waxa uu yiri warsee ku dhacday inay ba nuux nuuxsanayso inay neefsan karto wasee ku dhacday saacaddaas waxay ahayd inay kooma ku jirto waxa uu yiri mar kale haddii xaaladdan oo kale ay ku noqoto gabadhan waxay u badan tahay inay nafteeda weydo ay dhimato 199 way dhiman buu yiri marka gabadhan waxay u baahan tahay la tacaalid degdeg ah xaaladeeda caafimaad in laga warhayo waxaani oo dhan laga joojiyo la dabiibo la nadiifiyo ayay u baahan tahay laakiin aabaheedii xumaa ee danaystaha ahaa ma ka dhaxay kula tahay xaaladeeda caafimaad no waxa uu ba yiri gabadhan america ayaa waxay kula tahay toor bandhigay soo qabanaysaa lacagay soo qaadanaysaa marka in fursadahaasi dhaafto ma aha aabo u diyaar garow safarkeena degdeg ah asaga waxa uu muuqda lacagahaasi uu ka shubay gabigeediba waxa uu haystaa aalad lacag samaysa waxa uu arkaaba haddii uu daaweeyo inay gabadhani ka farabixi doonto aabaheed iyo faamilkeeda iyo asaabteeda ayaa isugu yimid laakiin gabigeeduba waxay isku raaceen in aanay waxaasi wax weyn ahayn gabadhuna ay toorkeedii iyo bandhigyadeedii wixii ahay iska sii wadan karto hadaba adigii xumaa ee aabaheed gabadhan waxa ku yidhi aabo concertigaasi yuuna ku dhaafin waa fursad aanu ka faa'iidaysano saaxiibyaal mararka qaar waxaa dhici karta dadka kugu dhow inay cadow kugu noqdaan laakiin dadaad islahayd kuuma dhowa inay adiga ku dhowaadaan ay wax ku taraan allamaan sheeginba arrinta ugu yaabka badan leh ugu xun ninkii saaxiibkeed ee Blake markii ay saas ugu laabteenba way isguursadeen masiibada ugu daran waaba taas balaayada ugu daran waa guurkaasba isku noqoshiyahaasi keliya asxaab unuma ahayn way isguursadeenba dee haata waa ninkeeda saami ayuu gabadhan ku leeyahay wuxuu doono ayuu samaynaya waa isqabaan ninkan horta isaga wax weeyaan waa faqiir qardhac ma haysto ayada ayuu ku daba nool yahay okay hadaba saaxiibyaal ninkeedu xaaladeeda caafimaad dan kama laha hooyadeed dan kama laha aabaheed dan kama laha qaar badan oo asxaabteeda ka mid ah oo sheeganaya inay yihiin asxaabteeda u dhow ee ka naxa waa danaystayaal ayaguna dan kama lahayn laakiin asxaabteeda waxaa ku jiray qardhacda marba haddii aad horumar gaadhid asxaab baad yeelan asxaab badan asxaabtaasina kala saari maysid kee kuu daacda iyo kee kuu xun dabcan asxaabteeda haboo badnaadaan kuwa xunxun oo keliya ka danaysanayay haddana waxay lahayd kuwo si gaara uga naxa oo ay dhibto markay arkaan xaaladani foosho xun ay gabadhani ku nooshahay haddaba dadkaasi asxaabteeda markay arkeen in dadka ku hareereysan ee faamilkeedii odaygeedii iyo asxaabtu aan dan ka lahayn ayagoo u arkayay in concertigaasi america ay u aadayso aanay haba yaraatee wax dana ugu jirin dhibaatooyin fara badan ay kala soo kulmi doonto iyo fadeexado xataa ay gaadhi karto heer ay ku soo dhimato oo nafteeda ku weydo waxay go'aan ku gaadheen inay baasboorkeeda ka qariyaan baasboorkii meedka ka qariyeen khalaas welibana waxay ka qariyeen waqtigii uu soo dhowaa safarkeedu safarkeediina sidaas ayuu ku kansal garoobay oo turkiya u socotay waa ay ka baaqatay okay laakiin stiil xaaladeeda caafimaad ma degana xaaladeedu way xun tahay welibana zaa'id ayay xun tahay haatan sidii hore maaha waa gabadh caana damoor ay nolosheeda sii xumaato waa damoor ay dhibaateeyaan baabaraasiga iyo dadkan maaragtay warbaahinta dhibka badan ee dadka caanka ah aadka u daba dhigata ay gabadhaasi shaqo ka dhigtaan shaqadooduba waxay ahayd inay gabadhaasi 24-kabay camera daba socdaan haddii soo baxdo maadaama ay ogyihiin inay nolosha ka dhacsan tahay ay muuqaalo foofool xun iyadoo dhacdhacaysa ay duubaan sawiraan iyadoo gebigeedu waa nooc kale ay ka qaadaan ayagoo dee danahood eeganaya ayagu lacag ka sameyn
sameynaya damitay gabadhan gabadhaana intaas ka dib asxaabteedii ma aha odaygeedii ma aha aabeed ma aha hooyadeed asxaabteedii qaar kamid ah ayaa waxa isku raaceen inay gabadhan ku cadaadiyaan inay tagto rehab si xaaladeeda caafimaad ula tacaasho way ku cadaadiyeen ilaa ay markii dambe la kulantay jilaaga caanka ah lagu magacaabo Russell Brand ninkan ayaa waxa uu kula taliyay walibana uu ku xiray doktor asaga caawiyay maru asaga xaaladiisu ay xumeyd oo nolosha ka dhacay doktorkii caawiyay gacan qabtay ayuu gabadhan ku xiray ku yiri ninkan ayaa ku caawin doona noloshaaduna sidii hore ay waxnayd ayay ku soo laaban doontaa isgaad ninkaas gaad laakiin odaygeedii xumaa Blake raali kamaanu ahayn inay tagto rehab sababtoo ah haddii rehab tagto oo istabiibto isdaaweyso asaga ayaa cidla ku soo dhacaya asagoo haba yaraatee wax lacag haba yaraatee shilin faraha kuma hayo ayada ayuu ku daba nool yahay waa cabtooy nolosha ka dhacsan nooc walba oo daroogooyin ayuu isticmaalaa cidda dee u soo gada waa ayada labaduduba waa ay wada isticmaalaan marka haddii ay gasho rehab waxaa soo dhan ayuu waayi doonaa gabadhii ayaa waxa bilaabay inuu ku dhaahdo dadkana maqlina nagada laakiin waa ku adkaysatay doorkan waxay tidhi ilow yelooba waa inaan tagaa laakiin nasiib darro waxay tidhi haddii aan rehab tagayo waa inuu odaygayguna ay raacaa asaga laftirkiisu nolosha uu ka dhacsan yahay waa inaan isa soo dabiibnaa anigiyo xaajigaygu war xaaji lama odhan karee qashinkaasi odaygaygu laakiin go'aankaasi waxa uu ahaa go'aankii ugu foosha xumaa ay qaadato sababtoo ah laba qof markay nolosha ka dhacsan yihiin suurtagal ma aha inay isu raacaan rehab si ay noloshooda u soo toosiyaan sababtoo ah labadooduba xaalkoodu ma wacna haddaba markay isku xareeyeen xaruntii uu ninkii doktorka ahaa lahaa muddo 3 maalmood uuna markii ay joogeen waa isi joogkari waayeen meeshiina waa isaga soo baxeenba waxaana bilaabeen inay qashinkoodii horbiinkii qashin bilaayadii ay xaggii kasii wadaan macmacaankii ay noloshu la qabsatay inay halkii kasii wadaan ayay bilaabeen labadooduba laakiin saaxiibyaal Amy iyo Blake mashaakilkoodii ayaa batay dagaalkoodii ayaa batay dhibaatooyin fara badan ayay isu geysteen oo xataa labadooduba waxay qabteen kaamerooyinka ayagoo nabaro jirkooda ka muuqdaan ayadoo nabaro geysatay asna sidoo kale wuu geystay dee maxaad ka filaysaa laba cabtooy ah oo nolosha ka dhacsan oo gebigooduba maskaxdoodu aanay joogin dabcan way isla baaba'ayaan ilaa maalin maalmaha ka mid a ugu dambeyn Blake gacanta lagu dhigay cidda gacanta ku dhigtay waa booliiska sababta ninkan loo soo qabtayna waxay ahayd nin kale ayuu gacan u qaaday waxaana lagu xukumay muddo 2 sano laba sano ayaa la yidhinay oodu xabsiga fadhi halkaa ku naso dabcan waxaa loo odhan karaa labadaasi sano waa fursaddii ugu quruxda badnayd ee soo martay Amy haddii ay farii tahay muddadaasi 2 sano ah nolosheedii dib ay ugu soo ceshan kartaa way isdaaweyn kartaa intaa uu ninkaasi masiibada ay ka maqan yahay nolosheeda alright waxay bilowday haddaba gabadhayd ahayd talaba fiican ay duba qaatay waxay u baxday si ay maskaxdeeda usoo dejiso inay u ama baxdo dhaqaaqdo dhanka iyo jasiiradda Saint Lucia si ay maskaxdeeda ugu soo dejisato jawi qurux badanna ugu soo qaadato go'aankeedu waxa uu ahaa muddo 3 isbuuc ah inay halkaasi ku soo noolaato laakiin 6 bilood ayay ku qaadatay meeshaas inay ka soo tagto ugu dambeyn Amy waa ay ka reesatay doofaar kixma muddadaasi 6 bilood ay ku sugnay jasiiraddan horta waxay ku guuleysatay inay joojiso maandooriyaashii kale ee uu ninkii bare isticmaali jirtay laakiin hal wax ayaanay joojin waa cabidda khamrida cabidda khamrida ayada waa ay waday laakiin waxyaabihii kale daroogooyinka oo dhan ayay faraha ka qaatay joojisay waxaa dhacday hadaba saaxiibyaal muddadii ay meeshaasi ku sugnayd jasiiradda waxay la xidhiidhay aabaheed ayadoo islamar ahaantaana u xiistay aabaheed kuna tiri aabo kaale oo jasiiraddan jawi qurux badan igula qaado laakiin aabaheed markii uu meesha yimid waxa uu yimid isagoo kaamermaan iyo balaayo iyo waxyaa fara badan ay daba socdaan ujeedkiisuna yahay inuu gabadhiisa ka diyaariyo documentary ku saabsan nolosheeda allah odaygu xaasidsana oo xuma gabadhiisa waxa uu doonayaa qaab kasta oo lacag uga samayn karayo inuu lacag kaga sameeyo ismaan odhan gabadhaadu maskaxda ayay isdejisanaysaa la tacaal la shaqee la tali waxaasi oo dhan isagu danka ma laha lacag ayuunba waxad qaab kasta oo gabadhaasi lacag kaga samayn karayo isagu diyaariyo leeyaa inuu sameeyo saaxiibyaal ayadoo gabadhan nolosheedii soo hagaagiso waxyaa fara badan ay soo beddeleen khamridii laftirkeeda ay soo yaraynayso kuna guuleysatay weliba abaalmarinta Grammy ayaa xabsiga waxaa kasoo baxay ninkeedii sidoo kale nolosheedii markay ku soo biiray nolosheedii waa u qasay mar kale waxaa bilaabay wax allaaliya wixii ay gabadhan joojisay inuu dib ugu soo celiyo aabaheed dan kama laha hooyadeed tan hore soo sheegayba dan kama laha saaxiibyaal sababtan haatan tuunkeygii qaabkan u hadlaya u beddelay waa saameyntii xanuunka soo socda gabadhaas qabsan doona gabadhaas nolosheedii waa sii xumaatay cabitaankii waa sii badsatay daroogadii waa sii badsatay laakiin haatan jirkeedu dulqaad uma laha waxaasi oo dhan waa jir soo daalay waa jir 10 sano lagu soo ciqaabayey noocyada kala duwan ee xanuunka badan ee maandooriyaasha welibana kuwooda ugu halista badan tabcaan weeye haatan waxay gaadhay heer ay dhibsato inay shoogyadii meelahaas ay kasoo heysto keliyana ay doonto inay gurigaasi iska joogto ay daroogooyinka iyo waxaas ay qaadato laakiin aabaheed waxaas raalli kama aha aabaheed raalli kama
maaha inay farfadhido waxa uu rabaa in uu lacag ka sameeyo hadaan ku dhac ka waran maalin maalmaha kamida ayadoo cabsan oo ka dhacsan oo jiifto oo hurudda adoo waliba waqtigaas uu ku beegnaa show uu aabaheed u soo qaban qaabiyay uu diyaariyay gabadhii markii lagu wadaa ma ka xayso gabadhan waa tabacan maxay bilaabeen aabaheed iyo daciidankii inay gabadhii ayadoo ka dhacsan oo jiifta ay gaari saaraan ay ku qaadaan waxaanay ku soo baraarugtay uun ayadoo airport kala marinayo airport kumbe ku soo baraarugtay dhaqa la qaaday basic war xagalay wada show aabaha ku diyaariyay baad ka soo heesaysa way haabtay waa marka ay gaadhay qoos yaani ay aabaheed iyo dadkeedoo dhanba ay qoos ka gaadhay gabadhan haddii maskaxdu deganaan lahayd way dareemi lahayd in ay aabaheed iyo dadkeedoo u dhaway ka danaysanayaan laakiin waa gabadh daroogaysan mar waliba nolosha ka dhacsan maalintaasi ayada ah showgii markii la geeyey ee la yidhi dahaya bilow orod fuula mayka qabso hees intay mikrofoonka sawa qabsatay oo sidaa dadkii u fiirisay ayadoo isla marxaantaana gudaheeda uu ka shidnayay holac aada u ciilanayd ayadoon hal eray odhan ayay intay mikrofoonkii iska dhigtay masraxa ka soo daadegtay waa maalinta ay dhammaan dadkeeda ay ka rajo dhigaysay diyaarna ay boqolkiiba boqol u ahayd inay nolosheeda beddesho laakiin saaxiibayaal it is too late marxaladda ay soo gaadhay waa marxalad aan waxba laga qaban karin waa marxalad aad u xun saaxiibayaal taariikhdu markay ahayd 23-kii bisha julaay sanadii 2012 ayadoo waqtigaasi da'deedu ahayd keliya 27 sano amy waxaa la helay ayadoo meyda saaxiibayaal amy winehouse keligeed ayaa ayadoo gurigeeda ku sugan waxay istaagay wadnaha halkii ayaanay ku nafbaxday waa markaa ay waalidiinteeda ku baraarugayeen inay gabadhaasi dayaceen aabaheed iyo hooyadeeda inaanay u naxariisan waqtiga gabadhaasi naxariis u baahnayd inaanay dhakhtar geyn waqtiga gabadhaasi dhakhtar u baahnayd taasina waxay muujinaysaa saaxiibayaal marba haddii aad aragtid qofku inuu kaa danaysanayo walow muu noqdo waalidkaaga marba haddii aad aragtid inaanay haba yaraatee wax naxariisa ku muujinayn keliyana uu danahooda u muuqdo inaad faraha ka qaadid amy winehouse muddo 10 sano ah ayaa waxay la tacaalaysay oy la dhibaataysnayd daroogo inay addiction ku noqotay waxaanay weyday haba yaraatee cid gacan qabata oo gabadhaas ka gacan siisa inay ka bogsato maanduuriyaasha ay qabatiintay waxaa nolosheeda ku hareeraysnaa dad danahooda oo keliyaata fiirsanayay oo odaygeeda hooyadeed hooyadu waxba badan ka lahayn iska dhaandhaan ahayd iyo aabaheed oo isagu ujeedkiisu ahaa inuu gabadhaas lacag ka sameeyo farihiisana aanay ka bixin daawade haddii aad tahay wiil dhalinyara waxaan kugula dardaarmayaan kugu dhiirigelinayaa gebi ahaanba inaad maanduuriyaha ka fogaatid oo ka dheeraatid nooc walba ahaadaba maandooriyuhu waa dilaa maandooriyuhu waa ka sabab u noqday amerika oo aynu ognahay inay tahay meel fursad miidhana oo miskiinka faqiirka ah ee waddamada eeshiya iyo afrika ku dhibaataysnaa markuu amerika tago ninka fariidka ahi horumar uu ku gaadho lagu arko dadkii amerika u dhashay ee caddaanka ahaa oo gidaarada warwareegaya oo tuugsanayo meelahaas u fadhiya sababta dadkaas homeless ka dhigtay ayagoo amerikaan oo amerika u dhashay ma garan kartaan waa maandooriyaha ay qabatiimeen sababtoo ah qofku markuu khamrida iyo bilaayoonka kale qashinka uu qabatiimo cirbadahan isku diraya iyo waxyaabaha markay noloshiisu la qabsato ma shaqaysan karayo kaala shaqaysa lagu kari maayo keliya ujeedkiisu waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan inuu helo lacagihii uu siisan lahaa cirbadahaasi isku turturayo anyway saaxiibayaal muuqaalkiini maanta halkaas ayaan ku joojinayaa waa idinka raalli gelinayaa muddadaasi aadka u dheer ee 10 maalmood ka badan aynu ka maqneyn jenalkeena jenalka dadweynaha iyadoo sababtuna ahayd arrimo runtii aniga ii gaaro ku mashquulay ciina saamixi weyday inaan muuqaaladii adiga barateen aan soo wado laakiin waana soo dadaali doonaa insha allah soo duceya muuqaalkana like saara sidoo kale jenalka dadweynaha ku soo biro subscribe saara si aynu hee 900,000 u gaadhno iyo weliba milyanka maxaa 900,000 milyanka imikii hatana saaxiibayaal waxaad iga tegaa sidaasi ammaan alla nabad gelyo